markay sool tagayso iyo markay buurima tagayso labada daraf iyo markay burca tagaysaba way sii qaadataa ilmaheeda. يعني حكومة جلسة كرتيدا يوقفكم لي رنتي أروق برضه وأنكو فرح سنة يو حتى جناح سجاجة شخص سجاجة هو ما قبل كرتيد هو ما قبل كرتيد معناه واحد نقول إسا 40% أو قبض كين إيه ما ترى الله سماها ده إنه واحد إنه قليه عذر كاس إنه كله أي إنه قليه مشروع على سكوي مدي أو أه استاتيستيكس كان qiimaha uu leeyahay iyo positionka uu dalka ka taagan yahay iyo waxtarka iyo wax soo saarka uu leeyahay yaani mid wax ka qarsoon ma aha mid qarsoon ma aha waxa runtii ugu daran oo aan fahmayna marka aad xog weydo oo aad bila xog tahay oodna xaqiiqo ku dhisi karin ogsoonow naftaada dalkaaga iyo حتى جناح سجاجة شخص سجاجة هو ما قبل كرت هو ما قبل كرت إن حبت واحد وحكتر تعب طالها واحد وحكتر تعب جناح سجاجة واحد وحكتر تعب عفمات كا إن يرو سنبلي سعدان سوقة تو إن عفمات كو كلا مثلا مركان أوجا هي كفريج كا أي مستمعين أي تلاعب كنتو دني هاي أنا أذكرنا كو سوقة عذرها وفوضة كلامته ميسيلس كوكالي وبدكا سومالا وحتى لان لكو سقط 60% معناه حنا بونس 40% وقبت كين هي مطلع لنا سماها دبيدنا وحي انو قليهن عذر كاس انو كل عو اي انو قليهن مرحبا 40% كاتردي كوهايستو او نمبر كي ببليشي ما كل فتنا اي كل دواني وح سقال بقولو كن oo qowday ku dhawaanayaan waxay noqonaysaa markaas inaan cabsi badan qabi doono oo ah wixii ay keenayso miisaliska iyo culayskeeda iyo impact-ka caafimaadka ay leedahay oo dhanka xisaabiyo inaan fili karo saadaalin karo dhibaato ay weeyman karto intaas oo masiisan waxay keenaysaa baahida loo qabo dawadii oo haddaan dawada loo baahnaa aan ilaahdo waxaan keenayaa tuka duwan amma nooca talaalka xoogga saaray ma khasaaro uun baa ku jiraya ganacsiga faa'iido u leedahay oo maanta markaan maalgashi rajaynayo ee aan data soo gudbiyo in ilaahdo badahayna waxa ku jira intaas oo nooc oo kala duwan waliba waxa ugu wanaagsan berbera aagaarkeeda iyo karn aagaarkeeda iyo mid baa laga helaa mayo lug haya iyo zeelac ma ku jira ilaahdo ganacsiga adduunka waa soo jeeda indhahooda ganacsiga wanaagsan beer u imanayaan haddan dhaatada gacanta ku haysto xoolahayga markaan ka sheekeyo imika bardhawid bargaano dhakaro foorka qabanaynay waxaan soo bandhignay oo kaliya kaba soo qab xoolaha aynu gowracno beredey beremant waa soo bandhignay xoolaha aynu gowracno oo kaliya xaqiiqo waxa ah haddii si dhaba warshadeyn baa ka samayn karnaa oo warshadeyn karnaa markaan warshadeyno haddana waxa daba yaala wixii aan la isticmaalin ee sida haragooda laftooda iyo waxyaalaha la midka ah xataa ganacsi kaamilo adduunyadu ka faa'iidsato oo ay noqon lahayd laakiin dhaata la-aantu waxay keenaysaa indhahay kaa qaadaysaa inaan makaa samaynay noqonaysaa anaga qorshaha wasaaraddu waxa weeye oon aada iyo aada kasoo qaybgalayaasha aan ugu mahadnaqayaa inay ogaadaan dadaalka xoogga badan leh ay waaxda isaasiisu ay waddo oo runtii hormuud ay ka tahay Muna Cabdi Axmed oo runtii qof aad aqoonteedii miisaankeedu u wanaagsan yahay runtii aan dhihi karo lafdhabar waxay ka tahay wasaaradda qorsheynta qaranka waxaan odhan lahaa inaan mahadnaqeeda hanti kuma siinayne bal sacabka aan u tuuno istaafanno runtii qaabkay u maamusho iyo qaab